Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxa aad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirti dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan Ariyada kalamaan ay war ma haysiin badulayr qabooba hirkubooda dheera boholyowga aashaqu bergo yaweena ayay yaabay abdul war ma jacayl baa ku taabtay war waaq la usaasmay abdul may ka aalay inoo idanka badanagaday mis doonlay nagadi warana waxan maqli jiray baduwiinay madawday biyatahay mamuqtay war waxa kala la yiri ruuxa gaala badweyne isagonda balbarane war waxa kala la yiri bad baan galay allah ilahe bad baan galay iyo baahad soro bartanka oo faristi warna waxa maqla jiray haddan baahad leeyay badda soo majireen waran in waliba deega jiray baddu waa maguraan beel deeqir maani berweya aan gurin bulshaduna u simantahay aryamadeeyo waxa kaloon maqli jira badanaan ku dhacay sidaan uga baxa badbaada alleewadi gosbedela wareedha kala maalay waagi bariyaba waxan baa calmataane ma badan cuskateen maanta warbada mar hore Kenya laga xukumay oo hadda ma ku dabaalan karna boo musqa Soomaaliya badweyn or kala maanay badeena ballaaran oo barwaaqada ee badhigay bulshada Soomaaliyeed haday kala soo baxaan bariyaha joogtada noqdi baahida soo kama bixin baraarana kuma degeen dadkiisa isbiirsado billaahi isdhaarsado ballama waa gaarayaan bartii ay jecel yihiin biyaha qeyraadka yaal shisheeyihi boobi jiray barba xamar lagu xukumay beesana waa laga rabaa ariga la waydiye maxamed ma bixihaayaan he bixihaayaan ah sharci boqon tahay isteem cid ba ka baryeysa war kala maanay anigu waxaan la yaabay badda Soomaaliya ajaanibta ka kalumaysata eeraaniina ugu badanaa la yiri marka xiriirka waa anagii mar hore u goynay maxaa sheecada nadaba dhigay ee miyay kula xariireen waa ku xadeene hiiraan mu khara shabaab laga xoreeyay war hamar ba mar hore li ku horeeyay abashe war war ma suugtiina shiinaha laftirkiisu xaalufinta uu kamid yahay la yiri war shiinuhu markii hore hal milyan oo inta dawladda Soomaaliya siiyo oo hal maalin kaga adeegtaa 365 maalmood oo kalena bilaa laqab iskaga gurta hadii lagu yiri kaluun badana badaas ku jira biya aniga iskale baddeydana tuug ma dhaco war ku baxsaday badda xaalufinaya ayana booliga qaatay ma la baafinaya war aan in beentii hore baafiyay barbaartan madii badda garaabanka bahan burcad badeed waa leer jari war burcad badeed Iiraan iyo wixii lamid ah ay noqdeen maanta waxa maxkamadda gobolka Baraandir lagu xukumay 36 ajaaniba oo Iiraaniyiin u badan Pakistan iyo Yemen ay kamid yihiin oo wada shabaab aha war qawaarij waa mid bariga xaalufisay mid badda xaalufisay kuwaanu kuwi qeyraadka Soomaalida daldalanay ahaayeen boo horta Daacish daba shama yaqaanan war buuraha galgala wii malahan war Iiraan iyo Yemen iyo Pakistan bad malamiya iyagu war saadi ka waydii askuleeyd hada galan gaabiyay oo badii oo xaalufiyantiina xaalufiyanana hada galan gaabiyay ugaaw warmadeeyo ma bay dhaba bad la xaalufiyaa martaa xad u dambabe beerdigi ku yiil isha bay dhabo antu guniyo baar bahay ale muhu balaarteen bahar saaf la moodiye midleegne wariya ariya badanana ma xaalufihayaan toorana ma dhaqaaleysahayaan balaaya caka ku dhifatee ariya abdullo bin aadan ka nool ninkii balaarka waa iska boobahaya war bashiir dheerow bunti laana sharciye been siisay marun baa dadkan waraaqada bugbuga miya la si ahmed dheerow boo badda asbal kama jiddo now war walaweyn ma barbare ku soo dhawaade war war kastaad maqashaan waa la walaataane 36 qof oo sharci darro ku kalumeysanayso ajaaniba waa la xukumay qofkiibana waxaa lagu xukumay 297 milyan 297 milyan ah nabe waa laga dhirga kuwaas mu kalena hanoo soo naqdaane hal lagu xukumo qofkiiba hadii inta laga qaaday dawladdu ma jiraa deen cafis u baahan badii 297 milyan ay siisateen haatana war maraakiib dagaalo bada ilaalida soo nooma goyso war intaasoo lacag hadii laga qaaday mucaaradkii maxafad ma noqonayaan war hadiiba intaa iyo lacag laga qaaday dawlad baanu leenahay badda way ku filan tahay la diyaari xoogii burcad loogu tala galay war kala maanay marka lacagtii maqashan waad kala badbadateen waa shilin Soomaali waxaan idin sheegay waxayna u dhigantaa qofkiiba $12,000 laakiin agabkii kale ay wateen oo doomihii kamid ahaayeen waa lagala wareegay war kala maanay war ma haysana hadii Soomaalidu magta dadka kala qaadan jirtay maxaa
maxkamaddu waxa kale ajaanibta ku xukuntay $30,000 oo ah magtii kaluunki Soomaaliya oo ay Cumaan geeyeen war talo lacagta Soomaaliland wax ma laga siinaya war orodo aan lagu buuqina dadkiini qabo arriyada dhalinyaradan ay burcada ku sheegi jireen waa ku iska xira jiray iyo koo kaluumaysahaaye nimankan xariiq dheer loogu xukumi waayo tuugada war Cabdulla maxkamadda ciidamada war kama hayside maanta nin Daacish ay xukuntay waxaana lagu eedeeyay ganacsatada Soomaalida inuu lacag baada ka aruri jiray waxaana lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah yahu Daacish laga xukumay xaal loo dili waayay war horta anigu waan yaabay xeerki la dagaalanka argagixisada ee baarlamaanku ansixiyeen ma wuxuu sheegayaa shabaab iyo Daacish inaan la dilin war ninku lacag uu aruriyay lagu yiri dad uu dilay meel baqash war waxa dadka lagu dhameeyay waa lacagte qof ay ku cadahay inuu Daacish yahay in la daayo ma ahayn ariga qawaarij ama shabaab ha ahaado ama Daacish ha ahaado meel lagu arko waa dilid oo nimankii badanka ka lumaysan hadan aan asal ka eedo ay ariyamada ayuu ma badii aad aan la eedo yaa waa la xukumaa lagu yiri war kala maanay badda maanta dhan waad ka gabeeyseen waadna ka heesaysteen sheekadan xikmadda leh dhageysta cunug yar baabada aaday markii uu abaar dabaashay kadib waxa uu ogaaday in kabihiisa ay uga lumeen waxa uu naxeebta ku qoray baddu waa tuug ninka lumaysata oo badda aadayna waxa uu ka soo helay malaay badan kadibna waxa uu isna naxeebta ku qoray baddu waa deeqsi wiil dhalinyaro ah oo isna badda u aaday inuu dabaasho ayay qaaday kadibna meedkiisa ay soo tuftay hooyadiisna waxay xeebta ku qortay baddu waa dilaa nin waayeel oo subax xeebta iska leersanayayna waxa uu helay luul ay baddu soo tuftay kadibna wuxuu xeebti ku qoray baddu waa hanti ugu dambeyn hirki badda ayaa xeebti soo gaaray wuxuuna tirtiray dhammaan wixii lagu qoray hadaba waxaa la yiri dadku waa inaysan maskaxdooda ku mashquulinin waxa ay dadka kala dhahayaan waana inay qalbigooda ka meeyraan wixii xuma ah si walaaltinimada u sii socoto hana tirtirina walaaltinimada si qaladka u sii socdo war Cabdikuusow nin khabiir oo lamaane la talinayay baa wuxuu yiri baddu markay kacsan tahay waxay soo tuftaa waxa uurkeeda ku jira laakiin markay laabato waa sideediyo quruxdeediba soo laabata lamaanahana waxaa laga rabaa wixii uurkooda xumaan galay inay tufaan kalgaal u dimeeladeekii kiisinta waa ee kalmaan miyo maslaxada u dhexmarinaya war si kasta waxa halku heli kara waa inuu sameeyaa war maslaxa waa miskiina la yiri baaqi heshiisko hambalyo war walla weynay hadaynaan heshiinayn hadaynaan heshiinayn waa inaynu kala hadnaa kala hawl yaraysanaa arya waaqwaaq la warna waxaan maqli jira ismaa huurtaan heshiisayn kala heertaa ka haybaad roon ismaa huurtaan heshiisayn kala heertaa ka haybaad roon wasargaal ka tirsan ciidanka Soomaaliland oo la yiraahdo Salaam Barre Geesood waa kii SSC soo dhiibay waraysi uu bixiyana wuxuu ku sheegay in muddo 6 bilood ku dhow uu sugay arinta la saarnaa in xal loo helo markii taa la waayayna uu dulqaadmay dhibaatooyinka socota waxaan diyaar u ahay wiil dadka la saarnaa in difaaco war Bashiir Leero sarkaalkaasi wuxuu kala sheegay inuu soo baxsada inay ku adkaatay kadibna uu markii hore dhinaca jigjiga u baxay kadibna uu dhanka Itoobiya ka soo galay la saarnaa waran soo baxa ma xumeey gooca dadma tagay iska carartaya Itoobiya daya laska qabataya waayelkadaay war kala maaray war maaysiin waxaan daawaday Faarax macallim oo dad la hadlaya wuxuuna aad u eedeeyay madaxda Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho asagoo halku dhig ka dhigtay nimanka xamar jooga hase yeeshee markuu abaar hadlaba wuxuu arkaa dadkii oo sheekaysanaya oo aan warkiisuba ku socon intana hanaaqo wiira war adinka miyaa noo imaa weydhiin maad warkayga maqashiin been idin sheegi maayo war Faarax aan sheeg aslanka tu koor xamar dacay inoo shal yaraay masakal malku hukuma kor araaya war waa la taliyay madaxweyne farmaajo ha ilaa qarashkii baa laga joojiyay war maguliga qabiy ka aha war waligiin ba warka waa dhac gashaanay wuxuu wiri Faarax anigu siyaasi baan ahay Nairobi oo dad gaala ah xukumaana nabad loogu nool yahay xamar oo dad muslim sheegaya joogaana maalin lagu ma noolaa karo war dadka xamar jooga waa muslimiina ma sheegtaane inay nabad tahay hadda ma ogamiya waxaan maqli jira inkastoo loo baaqo oo loo sheego barwaaqo dad bay meel buugtaa buugtaa dad bay meel buugtaa buugtaa dad bay meel buugtaa Abdulla markaas oo kal waliba leer jiray aan barane no kala baro bayaanu cadeey war waxa loogu jawaabi jiray bayaanu cadeeyay waa buuli cunaha bilowgiyatuu
suuga oo aad ka tagtay benta aad niidno miyay ka bukaan belada aan moosno miyay ka bukaan nabada bidhaantay miyay ka bukaan war waxa kale la lihi jiray maxay ahayd ballanteenno maxay ahayd ki naga bayraa ha inaga baxo baasha u leexda ha inaga baxo looma ba baahne ha inaga baxo aryana samigay abdullahi waxa uu yiri rimol rag melu yilayan inaan risaarano rabna rimol rag melu yilayan inaan risaarano rabna ki naga bayra hey naga baxo baasha u leexda hey naga baxo looma ba baahne hey naga baxo